magaalada Barawe waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhaxeeyay ciidamada Drawishta koonfur galbeed Soomaaliya ee la geeyay magaaladaasi iyo ciidamada militariga ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u qaraar oo dhinacyadu ay isu adeegsadeen hubka nuuciisa kala duwan. Shan ruux oo dhinacyadii dagaalamay ayaa dhintay halka 9 kalena ay ku dhaawacmeen. Saakay wali waxaa taagan xiisadda u dhaxaysa labada dhinac iyada oo laga cabsi qabo in mar kale ay fooda isdiraan dhinacyada. dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa baa la yiri sida wararku ay sheegayaan cidda looga dambeenayo sugidda amniga magaalada maadaama militarigu in muddo ah ay maamulayeen. taliyaha dhinaca militariga ee Barawe Colonel Cabdiraxmaan Cilmi ayaa sheegay in weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka Drawishta ee dhawaan la geeyay magaalada Barawe isagoo sheegay in ay ku daba jiraan cidda ka dambeysay. Barawe waxaa ku sugan ciidamo qayb ka ah howlgalka ADMIS ee Soomaaliya kuwaasi oo la tilmaamay in ay ku guuldareysteen daminta dagaalka. xildhibaan deeqa Umar Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka Barawe ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ADMIS ay ku guuldareysteen in dagaalka ay joojiyaan isla markaana magaalada uu ka bilowday barakac xoog leh oo ay sameynayeen dadkii deganaa. ciidamadiina waa la kala reeyahay ilaa hadda aan soo ma imaatay waa la xalin waayay khasaare dhimasho iyo dhaawac labada dhinac waa jira. ciidankii way soo fadhiyaan qaab loo xaliyeen ilaa hadda wala laayahay odayaashii deegaanka way ku bixeen wax way ka qaban waayeen ama Soomaaliyeed wax way ka qaban wayse. wallahi dagaalkan sababta uu ku bilowday waxay ahayd mid ka mid ah ciidamada militariga ayaa askari ka tirsan ciidanka Drawishta ku dilay Drawishta ayaa markii hore wax dishay kadibna waxa dhacday in ciidamadii ay isku urursadeen qaab militari ahaan ay weerar ay ku qaadaan maaragtay ciidan Drawishta madaxtooyada deegaanka sidii dagaalkii ku bilowday kadibna waxa dagaalkii isku bedelay aana qabiil iyo waxa loo maaragtay magaaladii dhan dadgalgalay laakiin hadda xaaladda waxay taagan tahay military iyo Drawishta isor fadhiyo military waxa ka salaamar qoray 9 saac bar amal ay ahayd dagaalkii 10 saac uu daro bilowday ilaa hadda xabadu waa socotaa goos u dhacaysaan iyo khasaare dhimasho dhaawac labada dhinac waa jiraan ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa ka xaaladda tajiyo wax dhacayo hooyo hadda aan maqlaysid. xaaladda magaalada Barawe ayaa wali ah mid kacsan iyada oo dhinacyadu wali ay hor fadhiyaan aysan jirin cid soo kala dhex gashay. magaalada Barawe ayaa waxay ku magacaaban tahay in ay caasimad u tahay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya inkastoo maamulkaasi wali uusan ku shaqo bilaabin ku shaqeynta gudaha magaaladaasi.